maadaama Soomaalida iska waydiinayaan su'aalo badan waxaan jecelnahay inaan kaga faa'iideysano goobta waxaana siin doonaa dadka qayb ka mid ah su'aalaha qaybtood ugu horeyntiisa maadaama aanu joojinay presentation-ka aanu ugu talagalnay inuu soo jeediyo waxaan jecelan lahaa hadal kooban oo ku saabsan oo arintaas oo dhan summary oo insha Allah inuu ku bilaabo isagoo ka sheekeyn doono waxyaabo badan aan ka faa'iidi doono marka taasan siinaya kadibna su'aalahan u gudbi doona 2 daqiiqo insha Allah ku soo koob qaybahaas بسم الله الرحمن الرحيم waxaan maleynayaa hadda codkay waxa taa ka roon yahay markii hore halka soo istaagey aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhamaantiin marba inaan xilliga anigoo aad u ilaalinaya waxaan jecelan lahayn inaan shakhsi kasta aan maaragtay meeqaamkiisa si gaar ah u xuso anigu xilliga soo koobaya awgeed shakhsi kasta oo caawa halkan jooga aragaaga runtii aad iyo aad baan ugu farxay iyo dad badan oo runtii durufuhu suurtagali waayeen inay naga soo qayb galaan oo inagala socda maaragtay dhanka miiriyada waxaan si gaar ah museum Somali museum iyo adeer Cusmaan aad iyo aad baad mahadsantihiin culimada hay'adda Somali community resettlement services dhamaan Shariif Ifraax ma soo wada koobi karo shaqaalaha maaragtay iyo madaxda mahadsantahay madaxda maaragtay hay'adda iyo hay'adda African Community Services saaxiibka Kaahin saaxiibka Mascade aad iyo aad baad dhamaantiin u mahadsantihiin waan jeclaan lahaa inaan presentation aan si gaar ah aan u xuseeyay 2 sano la soo dhaafay ugu horanteed inay ahayd runtii 2 su'aal ee ugu muhiimsan inaan isweydiino haddii noqoto su'aasha koowaad oo ah haddii aanu nahay Soomaalida Mareykanka inaanu la midnahay su'aasha uu waddanka soo u dhan yahay isweydiinayo waddankan Mareykanka intii la aasaasay laba mar ba su'aal joogto ah ba jirto laba mar xasaasiyadi ugu dambeysay gaadhay mid waa markii la aasaasay su'aasha markaa taagneyd waxay ahayd waddankan yaa iska leh waddankan yaa iska leh waxaa jiray marka laba mabaadi oo isgarab socday mabda aaminsana waxa markii aynu xagga Soomaalida aynu naqaano beesha dhexe dad isku arkay inay yihiin beesha dhexe ee Mareykanka iyo dadkii adoonsadeen inay iska leeyihiin iyo mabda aamid ka soo horjeeda oo ah Mareykan dadkii native ka haya iska lahaa marka laga soo tago dad diin religious freedom raadinayay oo waddankan yimid dad kala diin ah kala midab ah kala dhaqan ah inay wada leeyihiin dibtiisa iyo deeftiisana la wadaagayo marka labada mabaadi waddanku dagaal sokayo u galay waxaan u maleynayaa kaftankii badnaa ee midabkayga ahaa nalalkii baa laygu bediyay waan halka laakiin waxaan rabaa inaan kaliya inaan arintaa ka dhaho aniga quraxda ima karto aniga iyo Mascade inkastoo Mascade bariyahan aan garanayna xaaladiisa waxaan quraxda iyo Kaahin iyo quraxda waan isku fiicanahay marka midabka faa'iido weyn buu leeyahay madawga ah markaan soo suudaan aadayna saana isla dadka aad ugu madow meel aan white man noqday baan tagay baa marka midabka laftiisa la socda midabka laftiisa kala rasi kala leh abwaankii luqmaan khayr Allah siye waxaan u maleynayaa waynu si midabkeenu kala rasi kala leeyahay bal taana ku darsa xisaabta hadii la yiraahdo sida roobku kala duwan yahay marka kaftanka laga tago runtii su'aasha dagaalka sokeeyo waddanku u galay xilligii labaad ay taagantahay waa hadda xilli waxa la joogaa haddii aad eegto baabuurta whose country is this socialist we dinayo ya waddankan iska leh waxaan xasuustaa culimada akhyaar badan dumarka dad badan oo runtii markii aan halkan ka ambaxayay 2 sano ku dhawaad ka hor dardaarankan ku kala tagnay waxa ka ka ahaa aniga xaggeeyga markaa ka hadlayay oo idinkii ku soo celinayay su'aashayn isweydiinayna noqonin Mareykanka muxuu naga damacsan yahay waa inay noqoto maxay iska damacsanahay sababtoo ah marka talada adigu aadan qayb iska siinin waxaa dhicisa in waxa halkan ina wada keenay
oo ah nidaamki dawliga ah oo inaga burburay dagaal sokeeye qax aad loo qaxay ilaa markaad ka soo bilowdo markii shanta Soomaaliyeed la kala qaybiyay waxaad arkisaa inay tahay su'aashi ilaa hadda taagan marka waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa ka bilaabo su'aasha guud oo ah xilliyadan xasaasiga sii noqonaya inuu gelino bilaha soo socda sanadaha soo socda in aynu ku xisaabtano su'aasha iyo jawaabteeda mowqifkeena ku kaaminsanahay waa waddanka inuu yahay waddan multi ethnic ah multi racial ah la wada leeyahay taladiisa inuu qayb ka nahay dibkiisa iyo deeftiisana inuu maaragtay qayb ku leenahay inta badan waxaan ku bilaabi jiray haddana jecelahay inaan anigana isxasuusiyo xafladan waxaan u imid anigoo shakhsi ah dawladda iyo xilkaygii maanan u imanin anigoo maaragtay aan matelin dawladda kuna faraxsan madaxweynahan u mahadcelinaya Biden iyo xukuumadiisa waxaan halkan u joogaa mabaadiida iyo fikradaha iyo hadalkayga soo baxayna mid aanu shakhsiyan iska leeyahay maaha marka afeef weeyaan waxaan ka qaar say wallahi ah iyo qaar isweydiinaya kelmadda afeef maxay tahay waa disclaimer marka afeeftaasna inaan hormarsadaan rabaa I think 20 daqiiqo yar baan dhaafay wada yaraa lahaan sababta 20 daqiiqo presentation ahaa ayaan rabaa inaan yar ku soo koobo qodobka ugu muhiimsan ee kaleen rabaa inaan kormeer waxa weeyaan doorka qurbajoogta aynu ku leenahay xasiloonida inaan wadankan xasilino iyo mas'uuliyadda inaga saaran meelaynu ka nimid waa laba arimood oo isdiidaneen oo isku lifaaqan weeyay marka waxaan cadar aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xoojinta iyo xoojisay inaynu Minnesota marka koowaad reer Minnesota nahay markaana aynu talada iyo tusaalaha wadanka qaybteenu ka qaadano aynu meelaynu ka nimid wax badan ku siyaadin karno hadii Ilaahay yiraahdo bishii sanad subaxaan muddo xukuumadda iyo madaxweynaha Biden bishii saddexaad sanadkii 2020kii ayaa waxaan ku biiray gudiga la taliyasha ee xagga dhaqaalaha marka iyada ahna waa markaan weli state-kan joogay iguma jirin fikir ah inaan xukuumad haddii marka iyada doorasho madaxweyne ku jiray Kennedy ahaa wana wada musharax madaxweyne ma ahayn madaxweyne ku xigeen hore ahaa hadii uu soo baxo damac iyo jiray shakhsiyeed inaan guuro ama Washington aan u wareego ama aan qayb ka noqdo ma ayna jirin laakiin waxa igu jirtay oo runtii aad iyo aad ii xoojinaysay laba dhacdo kooban oo jecelahay inaan caawo halkan la wadaago mid waxa weeyaan markii doorashadii 2016kii dhacday gabadheeda yar ayaa waxay weydiisay carruurta yarka hadda jooga say ula socdaan siyaasadaha iyo say u maleeyna farq weyn baa u dhaxeeya marka markii natiijada lagu dhawaaqay waxay tiri aabo hadda ma inaynu wadanka ka guurnaa yaani cabsidii iyo dareenkeen wada qabnay dhamaanteen waynu wada ognahay tii labaad oo runtii dhiirigelinta ugu badan siisay inaan arrimahan aad u involve ugu sii noqdo waxay ahayd maalinkii madaxweynihii hore ee madaxweynaha hadda jooga ka horeeyay uu ku dhawaaqay in dadka muslimiinta ah dadka soomaalida ah laga mamnuucayo wadanka inay soo geli karin lagu daray liiskii 7 wadan ee muslimiinta ahaa waxaan transit ku ahaa magaalada Nairobi airport-keeda waxaan la kulmay hooyooyin halkan ka tagay si ay qaraabooyinkood u soo salaamaan carruurtoodii ay maaragtay u gaaraan oo isla airport-kii laftiisii ka raadsanay tagaray dib ugu soo noqdaan intay diyaaradda soo saarnaayeen ayaa lagu dhawaaqay go'aankan madaxweynihii hore marka waxa dareemaysaa su'aashaydii aan ku bilaabay oo ahayd wadankan horta yaas kale miyeynu leenahay taladiisa waxa ay soo baxday dareenkii ahaa in wadankan cid inaga hor istaagsan inaynu qayb ka qaadano inayna jirin inaynu mashquul hawl kale ku mashquulna mooyaane marka markan soo noqday waxaa gobolkan isku sharaxayay musharax isaguna ahaa governor-ka hadda jooga gudoomiyaha gobolka Tim Walz Tim Walz markii aan kulanay isagoo congressman ahaa u yimid inuu hawsha halkan maaragtay gobolka metelo waxaan weydiiyay cid dambaan cod ka siinina ma jirto waxaan rabnaa inaan ogaano gobolkan 7 sano degannahay hal qof oo xukuumadda ay u magacowday xil siyaasadeed
وحتى أجاسمه قبل كمان صار ما دعين صدق سنة وين الدجنين مرك هادو ودن هادو قبل كون من الصورة هي وين نسكت حرقنا ميسك ثلاثة اللي جوين يوم نسكت حرق ميسك كلية معها ريسورسيس كا وقبل كلية هي دتك قحطيقة دتك الصومالية دتك مذوقة مربط داقد دقنتها دا تاعنتها دتك مسلمين تاع أدب اللغة قطنا استيت كحب حيا دقالة أدو بدن وحب حيا كونتراكتية أدو بدن مركا شيرس كين كلهن إلا هلا وحالك مرمان إن نميز كفدينا سين ووهن لو قيبت هذه مركا ما دامو هدا عن كوريجي وحنوم هذا علينا يا رنتي قدوميها يددال كموجية وحعاوين لا تشوجا ولكن عبد الوهاب وزير كحيان كارمها قحطية قبل كأقابل سن وما أنت حلك وسرية صومالية حكومة من صوت شوقي مركا أدب مغفر حسن هاي سؤالي ولاقي شعيب ذي ودين السيارة ما هي ميجريشن كا ما داموا حلقون وكوبيا وحشلان هاي نان كسوة حويلو عبد الوهاب صوبت استديد أن لشقينا يك مركا ماركتي إنه إنه كلا وده حريري دونا دوليدين رالي جاهو أديات أديكو رالي جاه وحن كلون كسر علينا أنت عن دوليدين كوريتشين صاحب كائن واشنطن دي سي وايت هاوس كنوغي ميد أو أورد كي وسريع جناحسجا سمول بيزنس كمريكان كهلا يتم قبل كاه أديات بن ماركتي وهم بليانة كائن مركا واشنطن سلتش وجن وحن كوكف تميي مركا من صوركم نغطاء ماشي دتك سمعت وقلان وقلان تاعي فدرالك حاولوا بدن بحق سوتشيري وشيك بانكوير قبل كليه يكونوا مشغولين تيجر كان واحد شير دلتا فلايد ونان ستابا من أبليس واشنطن دي سي مركا بالفلايد كحاجة هلاصو بدي هدي لهيرة ده مركا فرينتا إنا تكرسي سي وان رتشيري يا مركا إنت أصلا كوسو كوبي يا رنتي شرف قارة إيه تهاي وحرتشينا يا إنه نقول شركي ودم بيين وكلنا وحرتشينا يا إن أناكو إن حق حلقة إنه يرين إنه هاي سنة أو بدن إنه وذاكنه مركو حيدن قبل أن قاد يا السفر كاني بريما نقول يا أفلا تنسى بس أم بنص السفر نا مشترك أنا عاوة لكن أنا صور نقول دهنو مرك لنا صور نقول دهنو وأنا سيء ولا شيء كسن دهنا إن شاء الله مركا دلقات كبدن دوليدين وأنا كامل علينا يا شكرا أنت أنا سؤالها فوري وحن جعلان لها إنك ويدي ما دام aad ku jirtay hoggaanka sare ee Minnesota waxaad ku biirtay hadana nidaamkaas cusub iyo dabcan arrimaha dibadda iyo la talintaas Biden administration caqabadaha iyo fursadaha aad la kulantay intii aad naga maqnayd iyo waxyaabaha kugu waaweynaa wadmaad santay in madaxweynaha waddanka dastuurku wuxuu siinayaa xilal uu isagu si gaar ah magacaabi karo marka waxyaabahan rabi presentation kanaan idinla wadaago waxa kamid ahaa وزارة دينا أريمه دبده يدوم كل اللي ديهين دتك تكس بيريس كا دتك قامة دك جارة أنا خو يدين شقينا يدين كا أريمه بدن أو بحاجة شراء يدين كنوجين أريمه وزارة أريمه دبده يدين يدين لقبته أنت بدن دتك إنه حاجة سياسة بس يجان وزارة أريمه دبده شقابور بس ميسا وزارة أريمه دبده إنه حفلة يدت بدن عوال كان فريق برنامج كقحطية كنت ما دين سما أنا وان كملها waxay hoosti ma daa qaybaha aan hadda ku shaqeynayno waxaan ku faraxsanahay oo wasiirka arrimaha dibadda maalin dhaweeyd aad ka dhageysateen programkeena ku nimid refugee ga 42 sano uu jiray markii koowaad ee dib u habeyn lagu sameeyo oo hadda group 5 ku waxaanu maleynayaa waxaaba layga soo wacay meelo aad u badan oo group 5 kiiba aad loo bartay ma garatay ila qaxootiga een waa arimo isbeddel taariikhi ah aan rajaynayo in aan natiijadeedana aad arki doontaan marka waxaan shakhsiyan markii aan shaqada u wareegay xagga markaan ka tago sanadkii hore ee economic policy ku jiray xilka aan wasaaradda markii madaxweynuhu magacaabay madaxweynuhu wasaaradaha wuxuu geystaa dad senior advisors ah waxaan anigu si gaar ah u codsaday wasaaradda arrimaha dibadda waxaan anigu codsaday si gaar ah awoogay wuxuu ka qaxay dagaal sokeeye asaaskiisuna waa ha colonization key iyo qaabkii wax u dhaceen laba aabahay aniga idinkoo dhan badankeenu dad soo qaxay bayno nahay marka waxaan mar walba is weydiinayay
ilaa markii aan jaamacadda dhiganayay laba su'aalood. Su'aasha koowaad, wadamadii gumeysiga ka xoroobay maxaa ugu wacan qaarkood inay si degdeg ah u gaareen isku filnaansho dhaqaale, wadatashi iyo maaragtay inay access iyo opportunity freedom inay isku mar helaan maxaa ku suurto, maxaa u sahlay isla markaana qaar gumeysigii iyo ugu horeeyay qaarkaas ee wili uga maaragtay uga soo kacsan laayihiin ama uga soo kaban laayihiin in ay cadaadiska dhaqaale midka gobonimo doon ee xornimo, sababtoo ah noloshu waa opportunity iyo freedom. Freedomku waa gudaha qofku inuu dareemayo, xornimo buuxda inuu qofku dareemayo shaqsiyan. Opportunityguna waxa weeyaan nacfiga Ilaahay inuu nacfiyay adduunka, inayna fursaduhu dadka gaar u ku ekaanin ee noqoto mid la wada wadaago. Waxaynu hadda inagu dhan wada joognaa waa labada arrimood weeyaan, waa opportunity iyo freedom. Saameynta wasaaradda arrimaha dibadda ay ku leedahay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa wasaaradda keliya ee ugu miisaanka culus. Markii ugu horreysay ee White House-ka bishii 11-aad ee 2020-kii aan waraaqda ka helay ee leeyihiin inaad xukuumadda nala shaqeysaan kuu soo bandhigayna invitation ah oo process-ka ka soo qayb qaadato, saddex wasaaradood oo kale oo White House-ku jeclaabay ay soo bandhigeen, waxaan si gaar ah uga codsaday una mahadcelinayaa madaxweynaha xukuumaddiisa in la igu qadariyay meeshii aan codsaday oo ah US State Department. Waxaan siinayaa example yar yar oo arrinta fursadda ku saabsan. Dagaalkii Ukraine markuu dhacay, waxaan Washington joogay bil. Waxaad xasuusataan baan filayaa qaarkiin, markii laga qaxay Ukraine, waxaa jiray arday Afrikaan ah oo la kulmay cusurnimo, loo diiday inay ka baxaan Ukraine oo dagaalkii dib loogu celiyay. Qaarkeen waad aragteen maamulayna qoraaladan ka soo qoray maalmihii isla maalmihii arrintaasi dhacday. Waxaan maadaama aan anagu aan fangareyno hay'adaha ugu waaweyn adduunka sida UNHCR-ta, sida maaragtay IOM, waxaan cadaadis ku saarnay in discrimination-ka sida ugu dhaqsaha badan ardayda looga soo saaro Ukraine, cadaadiska gaarku ahna laga joojiyo. Marka waxay dib ugu soo noqonaysaa su'aashii aan ku bilaabo oo ah, haddii aad miiska fadhido, waxaa jira arrimo aad u badan oo aad talo ku lahaanayso haddaadan joogidna aad maaragtaydan aadan ku lahaan lahayn. Marka horta fursado aad u waaweyn oo aan hadda caawa soo koobi karin oo qaarkoodna aanan rabin ba inaan idinla wadaago hadda, sababtoo ah buugiga aan rajeynaya inaan dhammaystiraad ka akhrin doontaan marka inaan idin sii horumariyo ma doonayo. Xagga caqabadaha, shaqo walba runtii caqabadeeday leedahay. Weliba marka meeshu tahay maaragtay saan sheegayay meel systemyo iyo structure aan u dhameystirnayn inclusive 100% aan ahayn, in adigu tahay inaad gudaha maaragtay isku soo riixdood gasho waa waxaynu halkan la joognaynu ognahay, waa waxaynu maaragtay inaga dhexdeenu isku hayna lafteena gudaheenu isku hayno. Marka caqabada noocaas oo kale ah mar walba wayna jiraan, wayna soo jirayaan, haddana way jiraan intaba. Waxaa laakiin mar walba aan runtii u arkaa inay fursadda ugu qaalisan ay tahay inta uu hay'ad walba ama jaaliyad walba ay dadaal geliso natiijada raadinayso helitaankeeda uga soo dhawaanaya. Marka taas baa inaga oo dhan inagu xiran. Marka aan aniga ama shaqsi lamid uu meesha joogo, mar waxaan ahay qof dowladda Mareykanka, dadka Mareykanka oo dhan matala, adduunka oo dhanna ka shaqeynaya, marna waxaan ahay qof muslim ah, mar waxaan ahay qof madow, mar waxaan ahay qof Soomaali ah. Marka waxaa lagama maarmaan ah koofiyadahaas oo dhan inaan iskaga ka dhex khaldamin, midna aad ka tagin. Marka iyada lafteedu waxay Mareykanku dhahaan waa core switching, yacni waa shaqo kolba inaad maaragtay waxaan adiga qofka kulamidka ah sida aniga oo kale loo magacaabay culaysan saarneen ayaa aniga si gaar ah ii saaran. Marka xasuusintan isxasuusinayo idinku aday xasuusinaysaan, waana mas-uuliyad, waana caqabad labadaba maaragtay aad la kulmiso. Shukran. Waxaan jeclahay marka su'aashaan inay ka imaato dhinacyadan. Maxamed Ibraahim. Su'aal khatar ah.
halkaas kiisay doktorka wad keyloo de magaca waani yo doktor maxamed ibraahim ah oo jaamacada whatsapp ka qaatay phd da aan intaas ka bacdi waxaan ku xamse ani horta gacan baan taagay waan idin sheegayaa laba arno oo dhaba ayaantii oo governorka uu tim wars uu tartamayay ani waxaan ahaa fan ii ahaa gabadhii maxay ahayd erin murphy markaas ugu yiro yaa intuu soo wacay wuxuu yii waryaha nin weyn waa tahay waxaa iska dhaafiyey markaasaan ku yiri waryaha ilma yar baa tahay anaa kaa weynay oo adigii dugsiga dhex dhigan jire ku garay horseman ka baxay isnaqaane xamse maxaad u dan leedahay ma gabadhan xisbiga uu doortay endorsementigiisa haysata yaad leedahay maaratay team wals waa soo baxay waayo habu yiri waa la murmaysa laakiin aad arki doono horta buu he proof me wrong wals uu soo baxay waan yaa waxaan ku yiri ka muxuu ahaa maalintii labaadna waxay ahayd habeen baa waxaan soo wacay 1 AM inuu xusuusta in kale ma aqaano waxaan ku yiri xamse waa ayaantii kolba maarta CNN-ta kolba waxaa la soo qaaday New Hampshire kaasa horeeya kana horeeya sidan Swing State Ohio oo job maxaa dhihi jiray ninka Jeff uu shaqeynayay CNN-ta yaa waxaan dhahay war xamse waraan war ilcaawa ninkan miyaa soo baxay markaas haddana wuxuu ugu yiri niyahow iska iloob yiri Trump madaxweyne kama noqonayo waddanka subaxii markuu waagu bari waa iska seexday anoo yaaban tii horena waa xusuustay mugta sidii baa dhacday caawa marka waxaan ku weydiinayaa Biden oo 78 years ah Charles Meister maxamed waad mahadsan tahay su-aashaasi waa su-aal siyaasadeed haddana dadka Trump taageersan iyo kuwa Biden taageersanba waan matalaa marka waad mahadsan tahay su-aashaas kulankaygu mid siyaasad ka baxsan weeye laakiin mar kalean kaaga jawaabi doonaan hadda ahayn insha allah cadarka ahayn soo dhow بسم الله الرحمن الرحيم انا وحما سؤال يا مشا كاينيو كوري ان حمسو سيده غوري عاد لينوغا اركا هدينو سوماليدا مريكان كنهاي اسبيشالي مينيسوتا سيده لينو اركا نوع سيده با لينو يقانا مخا لينو هايستا حضر واد ماد سنتهي وحاسو أشاس جوابتي ذو فضود أه مركان هدي ذين لو ذاقي لابد يكوني تضوية تبانكي إن ودن كمارك تلي نقام منوعي تد بادن قوحوتية لقام منوعي جوابتي ذو فضود فيسبوك ينو كيلنا هدي لاير هذا وحينا فيسبوك ويلنا لابقاب وحاس جس صدح ذي ويقال صودا في تسالة ير إنسينا يا ويقان وحاد أركتين بالاقيا بقبرير أو سوماليات oo jaamacad ka dhigata Howard University in ay noqotay gabadhintii secretary ee wasiirka arrimaha dibadda intaas oo qof ay fadhiyaan intay timid inay noqotay ilaahay ma idin ku dhaartay qofka kaliya ah maalmo dhan hadal hayay yaani xigmadda mabda'a iyo fikirkeena la wadaagtay oo ahaa waxaan ahay gabadh Soomaali Mareykana biology maan bartaa dhaqtarnimaan dhameystiri doonaa mar dhow waxaan rabaa waddankan kaliya ma ahee waddankani waa inuu wadamada kale wanaag u gaarsiiyo waddankaygi iyo waalidkay ka yimaadeen inaan dib ugu celiyo oo santaro caafimaad ka furan rabaa bay tiray waxay ku tusisaa maaragtay talada iyo fikirka iyo qadarintu in maaragtay xataa qof dhalinyaro ah
وفكركي بلاتفورم كلو ذا إلى هاي إنه هايستو عيد هذا وذاك سين بنو ملاين ياد تكيس مالي ذا هاي ميل والبقار بعاوين اللي تشوجا وماركتي كمان ها ونرنتي أرنتا سين بلسم ككلية كمان ها substance يا مركي نقطة وحيابه إنه درين دنين إنه دمقراطين مدو ووحينا كمصلحين وهويان دمقراطين مدو نو وان تلاذو لو ذا جويان وانو كوكب نانين شخصي إيو شنقف إيو هالحسبي إيو إنه كوكب نانين لبا حقوق الإنسان كتذكرين حقوق هلان and I don't think اللي هلايو White House كهاد الشراء White House كغفر فرعونا لوجا أكسس بدن يهي إن عري ما هاي نصيدة جارك أو دناين إنه وحن شرف وين رنتيان أد وفرح سنة هاي إن دولة مريكان كويت هاي دولة دقالها humanitarian كو بدن وطن كسومالي سيسا والله حق هل بليون كبدن ماركتي هذا السنة كلا صورة في سيسي een marka example badan oo saasan yaan idin la wadaagi kara een waa aqalka caadi waa aqalki dadka dadka wada leh cid gaar ma leh markayna kalafteen oo cadaray een basaska inuu maaragtay soo qaadan oo DC isku wada imaanay insha Allah waxaan iloobay John Biden aan nagu salaan okay and madama dhinaci odayaasha iyo dhinaci gabdhaha ama dumarka su'aalaha ka imaadeen waxaan arkaa wiilyar oo dhalinyaro ah oo aan rajaynayo inuu ku dhashay halkan oo gacan dheer taaganay waxaan jecelahay marka inaan siiyo su'aashiisana I hope his question is going to be relative relevant I mean relevant in a hand on insha Allah come closer yeah. and horta assalamu alaykum and horta assalamu alaykum hamza welcome back to minnesota and aniga waxaan rabaa inaan ku weydiyo aniga commissioner waxaan jiray youth commissioner for magalada st paul and jaamacada waxaan u aadiyaa inaan siyaasada barto international relations waliba gaar ahaan waxaan rabaa law school inaan aado iyo kabacdina waxaan rabaa inaan u biiro xafiiska ka shaqeynaysa hada wasaarada arrimaha dibadda state department of united states of america warba ana ka shaqeeyo and waxaan dhahay lahaa waxaan dhahay lahaa aan aniga oo qof Soomaali ah oo halkan ku dhashay oo waligaa Soomaali ma aadin oo waxaan rabaa in aan dadkayga u caawiyo sidii gabadha ay u sheegaysay oo dr nabo ay rabtay inay barto aan waxaan rabaa in aan dadkayga caawiyo aan waxaan ku weydiin lahaa aniga amal oo dalinyaro ah sidee aan u biiri kara the state department of the united states of america jazakallah Yasir. Thank you. Hamad Wadera. Ah, wan garanaya magacan xasuusanay maadsanta Yasir. Su'aashii ugu muhiimsaneed oo maaragtay uu qiimaha badneed oo ugu jecelahay baad weydiisay. Boqolkiiba boqol sababtoo ah inaku hadaynaan access iyo opening inaan u sameeynin dhalinyarada waxaad kaanaysaa inaynu isbedelkeenu doonin inay dhabta inaynu gaarno. Laba sababood oo ugu muhiimsan su'aashaada gaarkaan oo ka jawaabi doona kow waan ognahay boqolkiiba todobaatan dhalinyaro weeye boqolkiiba kontan lixdan aduu ka batiradii boqolkiiba kontan wixii ka badan waa dhalinyaro gobolkanaynu ku noolnahay soomaalida boqolkiiba 51% dadka soomaaliyeed ee gobolka ku nool waa dhalinyaro marka haddii uuna jirin fursado gaar ah dhalinyarada ah ma suurta geli karto inaynu leadershipkii waxaanu ku haminayna in la wada helo Yasir su'aashaada waxaan kaaga jawaabayaa oo ku sheegaya in aniga runtii aad u xiseenaya doonayaan inaan kula soo xiriiro hadii la yiraado waxa jira wiil Soomaali ah oo hadda White House ka shaqo ka bilaabay wuxuu ku bilaabay programyo waad la sameeyay oo internship ah barigii hore programka internshipku wuxuu aan jiray inuu waalidku kharashka ka bixiyo intuu qofka dhalinyaradu Washington joogo inay kharashka waalidku bixiyaan hadda full paid ayaa la siinayaa internshipka ah oo kharashkaaga iyo ka badanba maaragtay mushaar ah ayuu qofka internshipka u helayaa marka horta one way waxa jira shan program oo kala duwan oo shan tuba ku sahlaya inaad state departmentiga ku soo gasho state departmentiga qaab afar ah lagu soo kala galaa mid dadka ka shaqeeya afar qaab ayay ku soo galaan mid waa dadka local ka hoos safaaradaha anaga dad wadankaas u dhashay oo safaaradaha ka shaqeeya local employed staff baa la yiraahdaa
قيب طلبات وضد كي تحان انتي قلان فورين سيرفيس اوفيسر اسبال إيراهذا تستي عاد وضاك بمران وضا عاد ماركتي ودير لكن داد بدانو قلاو كسو بحاجرة قيبنا سيفل سيرفيس بال إيراهذا وقيبتا ان وقيبتا ماركتي على وضا دنبو اوكيوي لان وقيبتا ماركتي dadka silver service ka marka dadka foreign service ku waxay u badan yihiin dadka ka shaqeeya een waa dadka ka shaqeeya maaragtay su'aalahaan bay u kaadiyaan tayda dhameystir raali ahada attention kaan ilaalinaya waa dadka ka shaqeeya safaaradaha adduunka intiisa badan ka shaqeeya dadka civil service ku waa dadka dc inta badan jooga support gareeya mishiinada ama safaaradaha support gareeyay waxa la yeebnaa isweydiinaysa anigu marka hadii madaxweynuhu ay magacaabay oo senior advisor aan madaxweynuhu magacaabay anahay how did I end up in the state department in isweydiinaysa laga yeebaa waxa jira dad aad u tiray yar oo madaxweynuhu uu u leeyahay awood constitution ku siiyay inuu magacoodo hadafkii uu ku campaign gareeyay si uu u hirgeliyana meesha uu arko qofka inuu doonayo ama munaasib ku yahay inuu geeyo inta badan waxaan maqlaa waa less than 2% marka anigu waxaan ahay political appointee qof xil siyaasadeed loo magacaabay madaxweynuhu magacaabay hormarinaya ajendayaasha madaxweynaha ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wixii kale lagaaga baahdaba ee maalmahaan waxaan arkayseen waxaan soo dhaweeyay inay madaxweynaha South Korea ee arinta Ukraine marka waxyaabo badan oo madaxweynaha iyo xukuumadiisa administration ku hal weeye wasaaraduhu يعد والبحوش شقيان مدحوينه. مركا واحد كوسو قال لي كرتا مركا مارك تي إكسبرينس يو مارك تي شقين كلا سوقة بتو بوليتيكال بوينتي واحد كوسو قال لي كرتا إنترشيب واحد كوسو قال لي كرتا لبس أنا امتحان إنت ديار السو أو سو كوباستو ودوي لا يراه أيات كوسو قال لي كرتا مركا وا كارير ينن كارير مارك تي لبا ودو كل دوين وي لبا دونا وي فرينهين ميت كستان والو كوسو قال لي كرا waxaan hadda garanayaa laba saddex dhalinyaro oo state department ay kala shaqeeya qaybta technology ee joogan ee nin kamida oo Soomaali ah nin kamida wuxuu ku soo galay imtixaan buu galay imtixaankiiba ku baasay waa foreign service officer way marka labadii sanaba waa la wareejiyaa labadii sanaba kolba wadan baa lageen kolba meel baa lageen marka wadooyinku waa badan yihiin ee presentation kan waa inaan u soo noqdo weeyaan marka la hadii la yiraahdo because su'aalahan waa ku wada arki leedahay hadda ma aragtay hadii la yiraahdo ma tantaa sidoo kale waad in sheegay yaasir waxaan ka rajaynayaa su'aal relevant ah marka wana weydiyay taas oo dhalinyaro badan oo lamid ay isweydiinayeen laakiin san taas ugu xiro I really like the question san taas ugu xiro waxa jira dhalinyaro badan oo soo hanqaltaagay laftirkooda oo qaabkaas inay galaan kana faa'iideystaan raba laakiin inta ayaga aan la gaarin adiga seedareynta markii lagu yeeray shaqadan tuntu aad maatsantay arintan shaqadu ya xilka runtii waa un masuuliyad ee iyada masuuliyad tahay nisaan sheegay runtii maanan ma apply gareen mana aanan raadinin inaan Washington DC u guuro markii process kan maray ay kadib la yeeshay ee waxaan sideedaba aaminsanahay shaqo inaan raadsanayn anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay purpose hadaf hadaf bal raadsada hadaf ku waynaa shaqada kasoo dhaxbaxday weeye because qofka duu shaqo raadsado qof waxa tahay inuu salary raadsanayo kale anigu hadda markaan shaqada state ka qaadanayay hawlihii aan ku jiray 42% cut baan qaatay si aan shaqo service public service aan u galo marka marar badan shaqada public service ku waa sacrifice waxa laga yaabaa xaaskaagi caruurtaadi ehelkaagi xilli badan baad ka maqnaanisa wararkan aad news ku arkaan maalin walba crisis aad la deal gareynaysa oo challenge ah dhanka kale waxaad la kulmaysaa faa'iidooyin badan oo culture kala duwan hadda sanadkii la soo dhaafay kaliya oo kan ku jirin waxaan la kulmay la deal gareey 65 wadan dad runtii leaders oo head of states ki ila civil society ki dhamaad ugu jiraayaan ma aragtay ayaa fursad u helay way adag tahay fursada noocaas oo kale inaad shaqooyin badan oo kale aad ka hesho shirki weyn African Leaders Summit-kii sanadkii la wadaacay oo commitment-yo dhab ah Afrika ma aragtay xiriirka Mareykanka een waxaad arkayseen oo qaar kin ka daawanayseen sida runtii aad u dareemaysaa in Afrika iyo Mareykanka isku soo dhawaansho aan hore u jirin isku soo dhawaansho isku soo dhawaanayo
marka markii lay magacaabay waxyaabihii aan filanayay aan doonayay inaan qayb ka noqdo ayaa Ilaahay wuxuu suurtageliyay inaan qayb ka noqdo een tabcan nimca walba nisqaanteeday leedahay ba la yiraahdaa marka shaqo walba challengeedey leedahay ka maqnaashaha qoyskaaga een dadkaaga runtii caawa anoo aad u faraxsan baan noqonayaa markii ugu dambeysay intan oo Soomaali ah dadkii ehelkay saaxiibaday culimadii ganacsatadii yaani waa fursad ku siinaysa xataa inay maareeytay aad energy ka hesho marka inta idin ka soo noqonayo energy gan aan ku sii shaqeynayaa hadii la yiraahdo Masha Allah shukran waxaan soo dhownahay dhinaci gabagabada iyo gunaanadka waxaan jecelahay inaan mar kale u baaqo Ahmed Abdidol wuxuu ka imaaday gobolka Boston I mean magaalada Boston ee gobolka Massachusetts soo dhow Ahmed Abdidol oo su'aal weydiinaya insha Allah Ahmed iyo sabciye oo martay kala hal lagu arko si fiican lagu maqle magacay waa Ahmed Abdidol horta hore waxa loo yiri een ya hadal loo ma hadlo maxal dahay lama had yahay raa een wiilkay iriska su'aashan way diiray horta een weydiyay laakiin si horta saa ognahay een sida la isku raacay bulsho walba oo burburta ama wadan walba burbura hadii dib loo raaco burburkaas wuxuu ku biyo shubtaa een hoggaamiye xun een waxa meeshaan ka keenay waa hoggaamiye xumeen yaa meeshaan ka keentay een khalad walba oo dhacana hadii la dhaho yaa sameeyay hoggaamiye xun bay ku biyo shubanay marka su'aashayda waxay ahayd inaan weydiiyo maadaama Xamse yahay een saa aniga aaminsanahay een hoggaamiye aan u maleynayo inuu dadka badan ay ka wada helaan shaqooyinka uu qabtay maxaa ka Xamse ahaan oo qorsheysan inuu dhalinyar badan oo Soomaali ah oo hoggaamiyaal ah inuu soo kiciyo kuwaas oo u horseedi kara bulshadeena keeska gees Afrika iyo meel ba joogaanba si ay professor u gaaraan laakiin su'aashidii wiilkii riska hore uga sheegay wuuna sadexan jeclaa waa maasantii Ahmed waad maadsantahay su'aasha leadershipka nin John Maxwell leeyahay wuxuu dhahaa wax kasta leadershipka kor u qaada ama dhulka geliya marka waa hadalka maaragtay Ahmed weeye een arinta leadershipka ee dhalinyarada hoggaanka ee dhalinyarada een not only leadership laakiin leadershipka nooc u yahay ayaa aad uga muhiimsan leadershipka kaliya inaynu focus ka saarno waa leadership keenaya isbeddel transformational ah dadkeen waa ka daaleen leadership transactional ah ama incremental ah oo kolba waxba la gaaray handana waxa dadku waa ka daaleen dadku leadership magaranaysay an tangible results keenin waa ka daaleen een dhalinyarada hadda jooga waxa aad iyo aad u arkisaa shaqooyinka boqolkiiba 69 dhalinyarada hadda iskuulaadka dhigatay baran ay ka shaqeyn doonto wili ma abuurna lama garanayo maanta jaabiska boqolkiiba 69 mustaqbalka dhow ardayda hadda iskuulka dhigata waxay ka shaqeyn doonaan lama garanayo campaignka Dell wuxuu soo saaray report uu leeyahay 900 oo madax ah ayaan wareysanay boqolkiiba 85 waxay dhahayaan caqabada horumarka noo diideen waa hoggaan aan ku qanacsanahay oo shaqadana la wada inaannu helno marka waxay ku tusisaa in wax walba ku soo biyo shubanayaan leadershipka transformational leadershipka inay wiilow ku soo biyo shubanayaan marka waxaa laga marmaan ah inaynu dhalinyarada not only aan u abuurno trans leadership si uu qaban lahayn the kind of leadership aan u baahanahay inaynu qabano tusaale ahaan waxaynu ognahay hadda inuu Soomaali Americans nahay meel aynu ku liidano waxa kamid ah nidaamka dawliga marka inay dhalinyaradu experience way helaan inay gobolka ka shaqeeyaan Minnesota inay city of Minneapolis ka shaqeeyaan inay federaalka ka shaqeeyaan waxaad ku baranaysaa nidaamka intergovernmental nidaamka dawliga kala sasareeya qaabku iskula shaqeeyo wasaaraduhu si ay iskula shaqeeyaan crisis leadership markuu dhaco qaabkii loo xaliyo marka waa laga gudbay xilligii uu wax uu in la barto oo shahaadoon aad qaadato oo uu la culays kala saaray waa inay dib ugu soo noqoto real leadership experience inuu qofku qaato
oo ama magaalada ka qaato state ka qaato federaal ka qaato marka waxa ku salaaneysa inaad fahanto mana aha kaliya xagga siyaasadda ganacsiga een bulshada community leadership ka waxa dadkaaga dib ugu soo noqonaysa adigoo fahansan nidaamyada kala duwan qaabkii u wada shaqeeyaan iyo qaybkeen u wada shaqeeyeen waxa ku salaaneysa marka inaad dadkaaga horumar aad u horseedo hadaad fahanto transformational leadership iyo sida uu apply gareen lahayd application ku maana ku soo biyeeshwanaysa hadda waxa arkaysa shaqooyin aad u badan waxay joojin inay dadka weydiiyaan xataa shahaado requirement tigi waxay joojin in qofka loo dhama bachelor degree buu haystaa ama master degree buu haystaa they don't care qofka skill set kimi leeyahay hammigii siyaasadeed iyo waxyaabaha skill ka soft skills ka loo yaqaan oo ah yaani empathy ga critical thinking ka complex problems kasi loo xaliyo conflict iga markay dhacdo sida loo xaliyo markaba bud iyo maaragtay madax xal iskaga dhufanin een xabadan la isku qaadanin een waxa ku waxad ku baranaysaa shaqadii baad ku baranaysaa gudaheeda marka aniga waxaan runtii xojin lahaa een inta badan dhalinyaradu degdeg ba marba nagu jiraan ayay ila hadlaya waxaan garanayaa mar aan shaqo ka bilaabay magaalada San Diego wiigay saddexaad ban supervisor ki u tagay markaas waxaan ku yiri meeshaan ku reegay gormey baasho kor u soconaysa maragtay oo gormey la dilacsiinayaayo what's going on wuxuu yiri training key iyo sagaashan ka bari hore waba inta la isku cayriyaba marka in lagu cayrin in kale sagaashan ka bari waa xirfadeeda qaadataba ana promotion aan raadinayaa weekayga saddexaad marka sidee degdegana maragtay dhalinyarada iyadoo aan la niyay jabinin speerka dhalinyarada maragtay sidee si positive energy go loogu bedeli kara si ay xirfadaha kala duwan ay u helaan ma sha Allah een waxyaabo badan oo waxaad ka shanqarisay maxalan fursad iyo hanqaltaag fiican gelinaya anaga iyo dadka Soomaaliya iyo wadamada aan degnaba degan sida staraadeed waxaad daytana tiri koofiyada badan inaan xirnahay koofiyadba meesha ay ku haboon tahayna looga faaideeyo anaga kaliya maahan dad badan oo waxa jira naga daawanaya iminka cabral athir oo cabral internet oo Soomaaliya Kenya Ethiopia iyo meelo kale badan ba joogo adiga oo og fursadahaas la talinayo wax badan si ay fahmi karaan ugu sheegayo dadka Soomaaliya jooga iyo Kenya iyo Ethiopia haddana adeegyada aad idinka qabataan ee arrimaha dibadda la xiriirta iyo kuwa kale badan oo aad ogtahay dabcan oo meesh inta aad joogtay aad aragtay sidee bay uga faa'iideysan karaan marka ayaga laftirkooda loo daneeyo oo la siiyo qaabab iyo talooyin ay uga faa'iideysan karaan maxay kula tahay maxaa kugu soo dhacay oo is leedahay ya layta qawmi ya'lamun laba arrimood oo degdeg aan oran lahaa mid waxa weeyaan xog hela talo hela marka bal horta xogta meeshaynu ka raadinayno inaynu ognahay sababtoo ah dad ogtahay meeshaad information ka saxda ka heliso waxa laga yaabaa 99 wixii aad raadinaysaa inaad si dhaqso ah ku hesho marka ugu horeysa waxaan oran lahaa state department ee website-keeda aad loo galo runtii aad iyo aad iyo USAID USAID state department ee wada shaqeeyaan waa in isku xiran yihiin marka waxaad aad iyo aad uga helisaa dhaqaalaha iyo meelaha aadan fursadaha shaqo waxaad helisaa wax kale iska daay travel hadaad galiso meelaha tagi lahayd laga yaabaa inaad caqabado kala kulmi lahayd ayaa laga yaabaa xuquuq caawis inaad ka hesho horta taas aan mid ugu horeysa oran lahaa midda labaad xilli waxaan hadda joognaa waxbarashadii ay noqotay free inteedii badneed waxaad arkaysaa hadda maalin dhaweyd weekend gudihiisa waxaan la kulmay nin Soomaaliya igu yiri program buu ka bilaabaya oo dawladda Dubai iyo dawladda Mareykanka ka haysta qandaraasyo qaabka education model ku sameynayo oo ah in ilmaha Harvard dhigta macallimiin Harvard teach gareenaya same time Muqdisho ilmaha jooga tusaale hadaan soo qaato raali hada 4.5 hadda mowda shaqsheeyi karo dhamaantood hal meel baan example soo qaadanaya aan caasimadan ku ekaanaya in maaragtay class isku mar Muqdisho iyo Boston Harvard ama magaran saay garowey qof ba aad isoo fiiriye marka waan iska kaftabaya xagaana walaal ama Kismaayo ama Hargeysa ama Djibouti
أما تشيكتيكا هي مقالوا إن كلها أدوات ربضا صومالي وإدل تدك الصومالي دوردن سيودنيهين وحاسور تنقل السيئين أركتو سكولكا كلاسيك سكومر لتيج كرينا مركا وحاتها كوسا لسا وحبرشادي هارفر لغودي غني إن ديغانكا سكومر لوبر مركا وحبرشادي هارفر هداد سكومر هيليسو وفريئة لأن ربضاً لما صعدان فرصاها نوعاً وكلاء وفري مركا عدور داركيها ما بحين كرميش ويكبح ذي فيزا إن تصورة تتو باكي نسيسيري ماها يكون سو تهريبين رفاداً سو مرين بهالكا كوي لكران انتا وحاكوسي لير ديجيتال إكانميقا دغالا هدو بحووريقيا أونلاين كي وحاناد براتو وحاد مركا بكوي لسا شقوين أونلاين كاه وكل دوان سايبر سيكوريتي باد بران كرتا وحد بران كرتا بلوك تشين وسادوكتي انو بلوك تشين تكنولوجي بان اد ماركتي وجري مركا فرصدها سو دم بان خدير جلينها سيجاره مركا واد ماتسنتين وان سو كوبي ما شاء الله سؤال بدنا يقرنا عن ربي ان ويديو ايا لويدي قاركودنا اسكا كجوابي سستراد دو كغدبي وحن جعلهي حدي او طيغد تلوينا حمزة كسوة قبل قبلين أيوة أصلا لكن نعيا وكذا ما تينا هلك كسوة قبل قبلين تقدم كسوين صح ما هذا علينا كحال دقيقة أو تلوينا إن شاء الله عن حمزة سيد هل سؤال قلنا هل سؤال حق اسمه اسمه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبس سؤال أو لبس قيبة ربعنا كويديو. مرة بدن وان وحنوما لنا يا دتك اسمه أنا وأجيه وحن كشقة. أنا وحيلا هذا ذلك كصعدة. هذه عن بنت لنا ديت هاي. وحن كفكري مرك يوروب ينكل أركو سيدة وتعجر على الديمقراطية أنت. iyo hoosha ka socota hadeer Soomaaliya oo rajaynayno inay noqoto parabab in Puntland wax laga bilaabo in Soomaaliya dhan ay gaari doonto en sida wax ku wadnaa ee batahayba ee yaani balasiga Mareykanka iyo Somali deskiga meena maxaa uga qorsheysan in ay dhinaca dimuqraasiyada ay ka shaqeeyaan oo ka caawiyaan Soomaaliya ama Puntland ba en waxa kale oo rabay inaan ku weydiyo USA wax badan aan la xiriir aniga shakhsiyan aan waxaan u baahanahay the right way maxay yeelay education kan waan ka shaqeeyaa si ma aragtay waxaan aaminsanahay waxyaalaha wadankeena ka qaldanba waxay kaga qaldan yihiin oo laga saxi kara waa aqoonta in dadka aqoontooda kor loo qaado fursada qofka aan haysan inuu wax bartana in fursad la siiyo siiba gabdhaha shukran marka waxaan rajaynayaa in ma aragtay arintaas aanu helno jidkii ma aragtay fudud aan u marin lahayn ayna iyo mid kale oo hadda taagan oo ah in dadku isdoortaan qofka siyaasadda ku matalayna ay iska dhex doortaan insha Allah assalamu alaykum abulku wad maad santahay su'aasha dambe aad wad maad santahay su'aasha dambe ee arimaha USAID in cidii u baahan inay la xiriirto contact-geeda iyo qaabka loo xiriir lahaana la wadaagaya hadii la yiraahdo su'aasha hore toban kaarimood ay ugu muhiimsan ee wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeyso dimuqraadiyanta kowka ah kuwa ugu horeeya kamid tahay sababtuna waxa weeyaan Mareykanku xasiloonidiisa wuxuu ku jirtaa marka adduunka uu xasiloobo marka interestiga Mareykanka ayaa ugu jirtaa in dimuqraadinimadu ay maaragtay saldhigto Soomaaliya iyo meel kasto kalaba marka waxaad hadda arkaysay madaxweynaha Biden shirkii uu qabtay 120 waddan isku keenay bishii December 2021 kii kiisii labaadna hadda bishii saddexaad baan qabanay waxaad publicly ku arki kartaa available information ah 74 waddan oo commitment dhab ah arinta dimuqraadiyanta ma aragtay saxay marka arintan ay priority bay u tahay administration ka oo sababtii aan xilkan u qabtayna koobay ka tahay oo runtii title ka qayb kamida waa inclusive democracy marka
aniga mabdaayga shakhsiyad ku hadlaya iyo tan ogahay xukuumadu inay ma aragtay arinta priority u tahay ba walaba arimadoon xaqiijinayo waxaan ku soo gabagabeynaya arintina aad idin ka mahadceliya dhamaantiin waxaan rajaynayaa insha Allah fursada dambeynaa ku kulanno hadii la iraado assalaamu alaykum shukran aad iyo aad ayaan mahadsantihiin assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh